munaasabadan oo ahayd mid hannaankeeda dhicitaan si weyn laysugu soo dubariday isla markaasina xadhigga lagaga jiraya xarunta cusub ee Al-Azhar International School KTM Premier Intermediate School. xaruntan oo hore uga jiri jirtay magaalada Borama ayaa waqtigan u guurtay dhismahan cusub oo ku yaalla galbeedka magaalada Borama. Sidoo kale xarunta Al-Azhar International School ayaa waxay u soo kordhisay ardayda yaryar ee dugsigaasi wax ka barata qalabkii ugu dambeeyey ee caruurtu ay ku ciyaaraan. munaasabad loo qabtay furitaanka xarunta cusub ee dugsiga Al-Azhar International School ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta ardaydu ay xaruntoodaasi ay dhigtaan. intii munaasabaddaasi socotay halkaasi hadallo dhinacyo badan taaban ayaa laga soo jeediyey isla markaasina salka ku hayay dugsiga Al-Azhar International School KT Premier Intermediate uu yahay dugsi wax badan ka bedelay dhanka waxbarashada caruurta Borama. haddaan ka hadlo mishinka ama targetka ama mowqifka iskuulkan aanu ka leenahay, waxa uu yahay himilada iyadu ay tahay aan iraahe inuu iskuulkani noqdo iskuul exceptional, waxa afka qalaad lagu yiraahaa exceptional iskuul gaara ama laga tusaale qaato. su-aasha meesha soo gelaysa waxa weeye maxaanu ku caddaynaynaa ama ku proof garaynaynaa? intaa waxaa dheer inaanu keenno buug wax laga dhigo buugta ugu quality fiican ama ugu tayo fiican oo maanta wax laga barto, kuwaasaan ka keenay ariga maraykanka dhammaantoodba kubaytara casri ah aan warrakibnay. waxaanu intaa ugu sii daray qolka inaan u samaynay ardayda library. waa qofkii waqtiga u ogolaada uu soo arki karaa markaan xafladda dhammaysano. library-ga waxaa taala buug nooc walba ah wax barataya. jidadan kale waxa weeye ilmaha yaryarka ah ilaahay wuxuu siiyey waalidow iyaga ugu qaalisan, wax kastoo kale waad heli kartaa. wasaaradda waxbarashada waxaan u baahannahay wax dibadda naga soo fangareeya, waan u baahannahay, waa run dugsiyo kale waan u baahannahay. iskooladii dhexaas leedii noogu yimaadeen aqaladeedii horteedii horta jaanis fiican weeye fursad aanaan haysan anagu markaan iskoolada dhiganayna yaryarayn aan ordada ahayn ay horta ubad kaga heleen. waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin iskoolka Al-Azhar iyo maamulkiisaba sharaf baad nagu leedihiin. halkani way u baahnayd iskuul xaasilaydaa la yidhaahdaa hoose dhexe Al-Azhar la yidhaahdo iyuu loo sameeyey caruurtii halkaasi yugyug lahayd halkan ay ku nasanaysaa haddii la yidhaahdo gelin hore iyo gelin dambeba iyadoo ku baranaysa far soomaali, carabi, ingiriisi, qur-aan intaba iyo wixii la mida. cabdirashiid maxamed, cabdirashiid xasan maxamed soo dhowow, hiboy soo dhowow, macalimiin furan noqda insha allah. cabdirashiid aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. waayo cabdirashiid waa nin maraykan degan, waxuu deegaanka uga baahan yahay ma jirto, waa nin noloshiisa halka ku dhow isku fila, waa nin yacni yidhi ka fikiray inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax u qabto. waynu arkaynaa dalkiibuu dib ugu soo noqday, sayskiibuu ka bilaabay, ubadkii yaryaraa ayuu halkan ku furay oo qalabka aynu arkayno iyo waxaynu arkayno u sameeyey. jase kala adiga lamaanahaagaba jiro jaligu waa indho la-aan, jaligu waa indho la-aan, aqoontuna waa iftiin oo amanaha ku aflaxa, ee dad weynow ma og tihiin. alxamdulilah waxaa mahad iskale macalimiinta dhammaantood. mar koowaad mar labaad waxaan ku dardaarayaa Al-Azhar. mar koowaad waxaan leeyahay maalintii aan keenay iskuulkayga waxay ahayd inankayga curdeed 11 September 2017. maanta oo ay tahay 2019 waxaan arkay isbeddel weyn. alxamdulilah maalintan wallaahi keenay uma akhro. waxaan idin leeyahay maalintan kan iskuulka alxamdulilah waxba muu garanayn, laakiin maanta waxaan ku kalsoonahay inuu keligii qorayo 1 ilaa 20 uu ee ilaa sad kalsooni uu ku qorayo alxamdulilah. markaan ugu horraantii horta qorayay tayada yar waxaan raadiyey oon aad Borama uga raadiyey iskuul iqanciya. maasha allah inantaydii aad bay isku bedeshay. sidoo kale Al-Azhar International School KTM Premier Intermediate ayaa waxay noqonaysaa xarun nooc uu ku cusub yahay magaalada Borama, taasi oo lagu barbaarin doono caruurta yaryar, waxaana xaruntaasi xarunada kale kaga duwan tahay in caruurta da'dooda yaryar la bari doono cilmiga kombiyuutarka. maxamed xasan ismaaciil shidbare, telefishanka eryal, caasimadda gobolka awdal ee Borama.